رمضان هنا يمسونه مالته على المنتدى الدول محايا وحين غيبه من حياة دولك وحين انها بن آدم والشدان هي نلوش عن قصة عنه وعنته وحين دريمي ان هدان رير بنت الله نهي إن سيجارة أرماها كوساب سمو حصو صارك إني أبا هانتها إنان وحي هوري أن كشق إنجرني أن كل بلابنو وحا صوات كان يا عنتوينك أدونك هدي حتى إجران وحا عيب نقول نقونيسا ومدن وميل دقن إني وحي كنو لان الله عدش شيء كسكت كنتي dadaal fara badan ayaa guud ahaan sanadihii u dambeeyay 20kii sano u dambeeyay la soo waday oo ku saabsanaa dadka reer Puntland maadaama tiradii dadkuna ay kordhayso dad fara badan oo waaga hore deegaanka kale ku noolaan jiray reer Puntland ay hadda deegaanadan ay ku soo dib ugu soo noqdeen dad fara badan oo ajaanib ah ruuxadooda nolol u soo doonteen waxa runtii aad muhiim u ah in la xoojiyo dhinaca wax soo saarka beeraha dhaqan ahaan dadkeenu waxay ku sayirsanaayeen marka hore xoogiisu dhaqashada xoolaha labada meelood oo iyagana muhiimka u ah cuntada oo beeraha iyo badaba aad bay u hooseysaa Puntland marka la fiiriyo ka faa'iidaysigeeda khaasatan beeraha waxaan u baahanahay marxaladan soo socota oo hadda wasaaradda iyo khubarada iyo muddada badan dadaalka la geliyay ganacsatadu in isbeddel aan ku sameyno dhammaan waxyaabaha wax soo saarka ah ama beeraha ha noqoto ama xoolaha ha noqoto ama kalluumaysiga ha noqoto waxaan u baahanahay qorshayaal iskaabaya oo wada jira dabcan dowladdu siyaasaddu wax soo saar ayay muddadii dambe ka shaqaynaysay oo xoog gelisay waxaan rajaynayaa siyaasaddaasi inay shaqayso horaanteediina waxaan malaynayaa inaad arki kartaa dabcan dhulkeenna caqabado gaar ah baa haysta oo ay ka mid yihiin biyaha oo ay ka mid yihiin cayayaanka marka beeraha laga hadlayo labadaasba waxaan u baahanahay muddada labada maalmood oo shirkan socdo in lagana doodo lagana soo jeediyo tala soo jeedin looga gudbaayo caqabadahaas na haysta oo looga gudbaayo Puntland ma wada biyo la'a laakiin waxaa jira dhulal biyo leh biyuhuna ay dhici karaan inay qarar hoostiis ku jiraan ama togag ah iyo dhulkii beeraha ahaa oo banaanka ahaay oo fertilka ah la fertil garayn lahaa oo aan isqaadan karin waxay leenahay ilo badan durdurro fara badan marka dhinaca laga fiiriyo waxay leenahay inkastoo roobkii yaraadeen laakiin raxmadda ilaahay laga quusan maayo togog aada u waaweyn oo biyo aada u fara badan oo dalka iyo dalal kaleba quudin lahaa ayaa waxay galaan badda adduunku maanta wuxuu isku haystaa waa biyo dagaalada waaweyn ee adduunyada ka dhacaya waxay ku salaysan yihiin biyo maxaa yeelay biyihii waxa weeye waa noloshii bini'aadamka waxaa laga laiska dagaalayaa waa cuntadii iyo biyihii annaga marka waxaa noola baahan yahay maadaama ilaahay dhul baaxad na siiyey khayraad badan aan leenahay cimilada aan leenahay ayaan rabnaa inaan u bedelno mid ku salaysan inay wax soo saar sameyso tijaabooyinkii la sameeyey oo dhan waxay muujiyeen in dhulkan wax walba ka soo bixi karaan waxyaaba la oran jiray kama baxaan oo fara badan baa bannaanka hadda marka aan maraynay dalagyada kulli halka soo wada baxay dalagyada cuntooyinka ah ee digirta iyo haruurka iyo galleyda ka baxa fawaakihdii oo dhan baa ka baxay oo rumaankii iyo ay ku jiraan iyo babaagii iyo muuskii iyo cambihii khudaartoo nooc walba leh ayaa ka baxday intaas waxay soomaaliya u dheer tahay oo gaar u tahay gobollada tani wax soo saarka timirta oo noqon kara
dhoof inuu galo marka la arko oo la horumariyo qaabka loo package gareynayo. Waxaan cidnana la gaaray oo cid kale nagu haysan maydiga iyo fooxa oo isna ay tahay meelaha ugu badan. Waxaa iyadana ay unique u tahay oo meel kale aan ka bixin bunka oo haddaad arkayseen meesha ka soo baxay oo lagu yaqaano Kenya iyo Ethiopia oo buuraha calmadow ay ka soo baxeen. Weliba markay ii sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda yiraahdeen markii lasoo cabiray greerkiisa wuxuu noqday greerada ugu fiican oo maaragtay qualityga fiican, laakiin waxaasoo dhan waa kemiyaad yar maxaa yeelay dad ku foogan oo arrintaa ka shaqaysanaya ma jira. Waxaan halka baaq uga dirayaa ganacsatada ay u fududdahay inay cunto soo dhoofiyaan 20% ka mid ah awooddooda inay u beddelaan inay cuntada soo saaraan. Hadda ma dhahayna ka wada taga, laakiin waa shaqadooda iyo mihnadooda inay cunto gadaan. Marka waa inay ku daraan inay cuntada soo saaraan oo marka dambena ay gaaraan muddadiiba markay 20 ay suuragal noqoto inay dawladda u baahan. Dabcan dalagyada qaybtooda oo ku habboonayn deegaankeena waa wax kaleeto iyada oo dalag kasta wuxuu leeyahay cimilo gaara iyo duruuf gaara u baahan yahay. Laakiin marka adigu wax dhoofinaysid, waxna soo dejinaysid adduunka, dee waa iskabaysaa soo ma? Sarbalaaskaaga haddaa adigu mar walba wuxuun soo jeebisid waddanka dhaqaalihiisu uma kobcaayo. Laakiin haddii ay waxa aad dhoofinaysid ay ka bataan waddankaas, waxaa leedahay dhaqaalihiisu waa sarreeya. Markay u liidato hadday isbarbar noqdaan oo waxa aad soo dhoofinaysid waxaa sii dhoofinaysid ay isla-ekaadaanna, dee waddan dhaqaalo fiican baa noqonaysa. Hadda annaga waxa keliya aan dhoofinaa waa xoolo, runtii habka loo dhaqdo ruuxadeeda ay sii dabar go'ayso, duruufuhu kusii adkaanayaan, dadkii miyiga ka soo xaroonayaan, kaamam la geliyey, waad u jeedaa mashaakilkana haysta dadkii wax soo saarka lahaa waa laga soo kaxaynaya meesha kaarar loo qaybinayaayo meelaha halkana cooshada lagu ururiyey si ay u noolaanayna. Marka maquud baan sugaynaa dibadda ah. Waxaan oran lahaa dadka reer Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba ha u baraarugaan xaaladda dalka socoto. Waxaan u baahannahay dadka adduunkana caawinaya, waxaan u baahanahay inaan qorshayaal annaga een danteenna ku jirta inaan ula tagno. Ma aha in noola fekero, ugu yaraan waa tabar yarahay, waa wax la fahmi karo, dhaqaale ma haysto waa wax la garan karo, laakiin in lagu yihaahdo sidaan u noolow waxaad moodaa liidnima halkaa ku jirta. Waxaa aada dhib noogu haysa in aqoontii faraha badnayd ee waayadan kobcaysay ay muuqan weyday inay isbeddel bulshada ku keento, weliba dhinaca nolosha ah. Waxaan rabaa halka inaan baaq uga diro ardada ka soo baxda jaamacadaha weliba wax soo saarka ee barta ama xoolaha ama beeraha ama waxyaabaha kaleeto, yeyna sugin shaqo keliya. Dowlad ahaan marar horena waa sheegay, haddana halkan ka sheegayaa, ha la yimaadaan qorshayaal dowladdu ay ku caawin karto. Waxay diyaar u tahay inay damaanad uga noqoto bangiyada inay lacag u qaado, waxay diyaar u tahay inay ka saacido wax walba oo ay maaragtay ku horumarin lahayeen ama beerahooda ama xoolaha ama badaha. Si gaara waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro degmooyinka hadda doorashada ka dhacday ee Eyl iyo Ufayn iyo Qardho, golayaashooda deegaanka shaqooyinka ugu horreeya ay qabanayaan inay noqdaan in ay ka sameeyaan wax soo saar ay ku saacidayaan dhalinyarada magaalooyinkaas. Wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha kale halka fariin waxaan uga dirayaa in ciddii qorshe la timaado weliba saddexdaas degmo lagu dhiirageliyo, maadaama dhalinyaro waxbaratay ay u badan yihiin dadka hoggaanka hadda qabtay, in ay la yimaadaan qorshayaal saxa oo noloshooda kafayn karta. Waxaan u baahannahay inaan haddii dhalinyarada fursad la siiyo waa hubaa inay horumar wanaagsan gaarayso. Dadka hadda wasaaradaha hogaaminaya weliba wasaaradaha wax soo saarka waa dad dhalinyaro ah, oo weliba dalka hadda intii burbur ka dhacay deegaanadan wax ku bartay jaamacada ka soo baxay way uga danqasho badan yihiin dadka kaleeto. Waxaan u baahannahay dhalinyarada mustaqbalkooda gacantooda ku jira, marka isbeddel muuqdaan u baahannahay oo dhinac kasta, haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada Puntland.
maxaa yeelay inaan noolaanno oo nolol karaamo la ku noolaanno oo ummad jirta aan noqonno caalamka la tartanta, haddii aan ku fakeri weyno ummad nool oo dhimatay baan noqonaynaa. Inaan dhimanona deedanka nooguma jirto. Waxaan u baahannahay ummad nool oo hadday caqabada jiraan xataa caqabadaha inay ka gudubto rabta oo dadaal rabta inay ku bixiso inay noloshooda kor u qaado inaynu noqono. Waxaan isleeyahay dhaqankeennu maalin iyo laba ku suuli maayo. Waxaan socodsan lahaa hadalka badan iyo sheekada iyo waxyaabaha hadda aan caadaadka ka dhigannay ee aanan mustaqbalkeenna u wanaagsanayn, bal inaan qayb ka bedelno. Qof kasta noloshiisa ka mid ah, waad ogtihiin dhallinyaro fara badan oo waqti la geliyey oo waxbaratay oo juhdi la geliyey ayaa habeenkii oo dhanna soo jeeda, maalintii inta gelin ka hore qoraxda kulushahayna hurda. Qaarkood waxaa bal yidhi qoraxda uma adkaysan karaan oo waxyaabo kale ismarmariyeen, habeenkii oo dhanna soo jeeda. Waa dhibaato, waa dhibaato intaa la eg. Waa ummad dhan oo dadkii investmentiga la geliyey oo khasaaraa, waana dhibaato annagana haysata runtii. Marka aniga dhallinyarada si gaaraan ula hadlay, waxaan u baahannahay arrintan noloshiina iyo midda dambe mustaqbalka halis bay ku tahay. Dad wax soo saara noqda markaad waddamada kala tagtaan waa dhibaatana haysta. Waad arkaysaan bulshooyinka kaleeto noloshoodu waa shaqo, labada maalmood oo fasaxa yihiin ayay xataa hadday u baahan yihiin inay relaxi sameeyaan sameeyaan, soo ma. Laakiin dad 24/7 ya sheeke iyo ku jira baashaar see la yeelaya, waa khatar, soo ma. Arrintaas waxaan u baahannahay waa khatar. Khatarta naga haysata wax soo saarka iyo dabeecadaha waxaa ka daran khatarta dhaqanka naga haysata dhallinyaradeena iyo dadkeena ku barbaarayaan. Marka waxaan u baahannahay, waxaa intaas sii dheer, dad fara badan oo duqeyda dadka ah inaysan ku baraarugsanayn amaba aysan jecleen markii la yidhahdo dhallinyaradaha la hormariyo wax qabsato doorashada hoos soo baxdo dalka madaxa ka noqoto, dad baa ka xajiimado, waa khatar iyadana. Marka odayaashana waxaan dhihi lahaa, dadka aad diidan tihiin waa ubadkii aa kusoo tiiray tacab gasheen. Maxaa ubadka loo dhalaayay oo wax loo baraayay haddaanan la rabin in fursad la siiyo? Ani waxyaabaha isu kay qaban laabay ka mid tahay. Dad badan baa hadda waxay igu yiraahdaan war waxaan dimuqraadiyaddana ka sheekeynaysaa nagadaa nimanka ciyaalada yararaa soo wajid oo wasaaradaha u dhiibayska. Hadda dadkan maxaa investmentiga loo gelinayay? Maxaa loogu dadaalayay? Yaal waxaa la rabaa si caqli inaan u fakarno. Haddii nin walba uu yiraahdo nin soo baxa ma rabo dhaqanka noocaasa, qofkii waxa weeye isagoon isogeyn buu rabaa inuu isdilo. Ilmaha kan waa ilmihii wax soo bartay, waa ilmihii aad dhashay, waa ilmihii aad rabtay biritso aduu haddaad weynaatid inuu ku daryeelo oo nolol fiican kuu sameeyo. Dowladnimadu iyo noloshuba waa wax aan kala go' lahayn oo cycle oo wareegaya. Waxaa la rabaa maalinta aad joogtid inaad shaqaysid oo u shaqaysid biritso. See ugu shaqaynaysaa maanta waa inaad soo saartaa kuwii ku bedeli lahaa oo shaqada haysid qaban lahaa. Haddaad tiraahdo anaa keliya weligay shaqaynaya, dee caqligaasi waad garan kartaan siduu yahay. Ummadda sida aan sheegayna u fakarteen waa ummadaha horumaray, ummadaha isdiiday oo inay is-ogolaato is-aqbasho oo ay fursadaha issiisana waa ummadaha hadda sideenno kaleeta waxna la mida lama hayaba. Maantoo dhan waxaad maqlaysaa siyaasad baa laysku haystaa, waxaan haynana male, maxaaba lays haystaaba, wixii wax haystaa wax isqabsada, soo maa. Ummad khatar ku jirta oo noloshooda halis ku jirta oo caqabadaha haysta ay adag tahay, oo haddii hadda waxaa laga baqaayaa soo maaha ayaamahan hadal hayntu badanta, haddii nuclear ka qarxo Ukraine iyo Ruushka, hadda xoogaa yar oo wada hadal lagu sii daayay baa sareen kusoo baxay, soo maaha. Intaas hadday dambas noqoto maxaa noo tahaa? Ma aqaan hadda sida aan yeeli doono, kolle waa tashan doonaayo si unbaa u noolaan doonaa, soo maaha. Laakiin wax noo bannaan male. Ugaartii iyo xasharaadkii xataa waa la laastay, dhibaatada jirta, wax la cuni doona lama yaqaan. Marka waxay u baahan tahay caqli intaan ka duwan, inta goor tahay aan tashanno, wax soo saarka aan xoogi gelinno. Puntland keligeed waxay leedahay 1650 kilomitir oo xeeb ah. Dadka markaa u sheegtid waaba isqaadan la'dahayba, iyo tiro 4 milyan oo qof ah.
هدينا وحكة لك إيش قيسن بدك ليك إيش قيسن ذل كان هرمر كأوجار ولا يابلا لكن حاوم بهنا هرمر سكود ليترن ما أنت واحد يرجلين طبعا هذا ما أنت أنت ذا مركي لي أنت ذا براها كليا ما سوما هو يكلم حاكو دعيم أنت هو يبدأ إيوه هو يحوله إنا إسلاس لو يسام بهدوك <الوقت. تصفيق> ما أنت أقل كل جرك كليا ما دير سوياها ما أنت عد مسيجنا مثل مالك لك سوينا يعني مشاكلات يا صنفتر كذي اللي حليه وبها أنت أنت ذا وهل أنت وزارة ذو واحد رابر أنت الله يا الله إنا يسوت تجاهنا وهل قشرة سويا سوما يا مركب وحصار صار قد غلوة تخصص جاره لا ذا لكن ما أنت عنده أدونك كلون كي إنه هالك يا لا للربي وبارك حوله يوحصار صار كيسة طبعا نرنتي وحن أركا مالمهن دلني يرى سمي سيوغر كي ولا سمي سوما وحن رجينا يا يجان إن مرد ولا سمي جيسكي يو فرماجد يجان إن لا أبوره حولها ما عانها كلية واحد روا عانها أيه واحد كسر بعه إيه النفس كذا الله سبحانه بيرها أنا واحد رجينا إن ورشدو بيرها إيه جانا عنتدوا هذا هرمري إن الله صاروا وحن كفر أحسن هاي مشروعي هذا إن تسويين أو آه إن ألف حولها وأن عيد لقو بير إن لا بير كرو تكنولوجيا ده سيد وحالك القدس وحي إيش جانا هذا ويجي إن هذا صار صار كران صدق تن يبر oo calaf kaasa marka een waxaad moodaa waa hal mashiin sida ii sheegeen waxa kale oo ii sheegeen dad ganacsata inay waa hor ku baraarweeyeen loo mashiin kale la keenay mashiinka waxa ii sheegeen hadda saddex iyo barbu soo saaraya wiigi laakiin waa laga kordhin kara macnaheeda hadda waxa weeye bishi wuxuu soo saari kara 14 tan oo calaf ah tijaabadaas haday hirgasho waxa noo fududaanaysa xilliyada abaaraha iyo xilliyada roobku jiraba inay xoolaheena waxay cunaanaysan waayeen maxaa yeelay xoolihii noloshii ayaa ku xirnaatay waad ogtihiin dadkeenna hadda roob baa u daayay xilligii dhoweyd abaaraha miyi iyo magaalaba dhibaatadiina qabsatay culayska ay lahayd waynu wada dareemeen culaysyadaas inay mar dambe nagu soo noqnoqdaan ma rabno waxaan rabnaa inaan ka gaashaabanno ilaahay baa raxmadda haya maalintay raxmadda yaraato waxaa la rabaa xooluhu inaysan naga dhidhiman oo helaan quudkii ay ku noolaan lahaayeen wadamadan hadda khaliijka ah xoolo badan bay dhaqdaan geedna male waa saxaro sooma laakiin waxay u samaysteen qorshayaal ay xoolahooda kuna kordhiyaan kuna xanaanaystaan marka annaga waxaan u baahannahay in yar sanadka oo dhan uma baahnin mar walba uma baahnin ilaahay idinka sanad walba raxmad baan rajaynaynaa laakiin maalintay dhacdo waxaan u baahannahay inaan u heli karno xoolaha wixii ay ku noolaa haddii xooluhu noolaan dadkeennu ma noolaan xoolaha waxaan emphasis gaarka u saaraynaa maxaa yeelay waxa bulshadeennu hadda ay aad ku taqaano weye dhaqashadiisa beeruhu waa wax hadda aan barayno laakiin haddii ay simaan kuwa badda ka shaqeeya iyo kuwa beeraha ka shaqeeya iyo kuwa xoolaha ka shaqeeya waan hubaa waxaa imaan doonaa dheelitir iyo isku hallayn la isku hallayn karo in cunnadeennu ay joogto noqoto iyo nafaqadeenna dhallinyaradeenna iyo caruurteenna waad ogtihiin hadda isbeddel baa ku dhacay reydka dhimashada caruurta nafaqadarrada aad bay u badnaan jirtay muddadii u dambeysay dadaal badan baa laga galay bulshada waad ogtihiinoo dadkii horaa si fiican u garanaaye dadkeenna oo dhan intooda badan nafaqadarro iyo cunto xumo darteed t b baa ku wada dhici jirta hadda hoos bay u dhacday soomaha dadku waa wada qurux badan yahay cunto dheelitiran bay cuneen waxaasoo dhan ogaada puntland markii 2009 dib loogu soo noqday dhallinyaraa hadda inta u badan tahay intii waagaas joogtaa ogay dadku suu eekaa iyo xaaladooda iyo nolosha iyo wax la culab lama hayn haddana meel walba waad aragteenoo fruitkii baa meel walba yaalla cuntadii baa meel walba taalla wax soo saarkii baa kordhay timirtan aan haysanna xataa iyadoo iibin lama heli jirin dhibaatadana haysatay ka mid tahay marka waxaan isleeyahay haddii nutritionkeenna ama cuntooyinka aan cunayno cuntooyin fiican ay noqdaan nolosheennu waa fiicnaanaysa qofku markii noloshiisa fiicnaato wax soo saarkiisana badala hadduusan cunto fiican helin dee waxba ma soo saari karo marka waxaan rajaynayaa maanta
muhiimad gaar ka arsiinay waxa weey ulajeedadeedu inaan ku baraarugno wax soo saarka waxaan dawlad ahaan siyaasadeenu tahay inaan dhiirigelino dadka shirkadaha iyo dadka wax qabsanaya gacan weyn baan siinaynaa wax walba oo runtii adduunka ay nagu kaalmayaan sida arrimaha loo horumarin lahaa waxaan ku jihaynaynaa dadka wax soo saarka deggan samaynaya kaarar la qaybiyay wax tarimayaan waxaan qorsheheennu yahay dhaqaalaha soomaaliya lagu bixiyo puntland lagu bixiyo inaan u jihayno dadka wax soo saaraya si aan uga baxno gargaarka joogtada ay nala siinayo oo dad isugu filan aan u noqonno runtii waan uga mahadcelinayaa wasaaradda iyo horwadeenadeeda iyo maaragtay wasiiradeeda sida ay u ihtimaamka u saareen muddadii hadda ay joogeen isbeddel weyn u sameeyeen dabcan markii aan annagu xilka nimid wasaaraddan iyo wasaaradda deegaanka waan isdhex gelin annagoo islahayn dad khubaro aana nagula taliyeen inay yihiin inay iskabayaan laakiin markaan aragnay abaarihii iyo duruufihii jiray iyo labadii wasaaradoodoo isku dul jiifsaday maxaa yeelay dhaqan baan iska leenahay soomaalidu dee ma qaybsami karno marka hoggaankii hal dhinac buu aadayaa dhinac buu ilaawayaa marka waxay noqotay in marka aan dib u kala saarno si mid walba muhiimaddii ay lahayd ay u gudato runtii intii la kala saarayna isbeddelkaas wuu muuqdaa khaasatan dhinaca beeraha oo ayn ahayd midda aan maaragtay markaas maxaa yeelay isbeddel cilmilo oo xoog laa socday iyo dhibaatooyin halkaasaa lagu foognaa laakiin intii abaaraha iyo maaragtay cunto yarida dhaceen runtii waxay nagu baraarujisay wasaaraddan inay u baahan tahay in ay gaar u taagnaato oo waqti badan la geliyo weliba ihtimaam gaar inaan siinno muddadii hadda u dambaysana runtii wax badan oo xaaladda beeraheenna ku sugan yihiin ayay arkeen qorshayaal fara badan oo wax looga qabanaya ayaa socda waxaan rajaynayaa inay guulaystaan weliba dalagyada aasaasiga noo ah inta aan ka gaar dalagyana waa dalagyo dadku noloshooda lagu maaraynayo dalagnana waa dalagyo loogu talagalay dhaqaalaha puntland inay wax ka soo celiyaan oo ugu horeyso timirta iyo faleenka labadaas waxaan rajaynayaa in xoogga la saaro daraasada ku saabsan bunkana in la xoojiyo haddii uu noqon karo mid kamiyad suuragal ah oo export noqon doonto maanta waxaan u baahannaha hard currency waddamada ethoobia iyo kenya madaxdooda waaweyn 24 saac madaxda soomaaliya markay u tahay waxay kala hadlayeen qaadka noo dhoofiyay macnaha ma garanaysaa dalalkaas waxay rabaan hard currency lacag bay rabaan maaha ulajeedo kale ay leeyihiin waxa aad dhoofisid baa dhaqaalaha ku xiran yahay marka waxaan u baahannahay annaga waxa aan dhoofinno inaan kobcinno si dadkeen nolol u helo haddaynan wax dhoofin inta yaraan ku dhaqdhaqaaqeenno waa inta xoolaha aan dhoofsanno oo sii dabargalayo gaajo iyo maaragtay roobla-aan ku socoto waa inaan tanawuc samaynaa dowladda kenya waad ogtihiin hamigeeda koowaad waxa weeye siday kor ugu qaadi lahayd wax soo saarka oo dhaqaale hard currency usoo geli lahaa si uu u fariisto shilinka kenya waad ogtihiin maanta 1.3 buu maraya inflation ku socdo annaga maxaa shilinkeenna suuqa ka saaray waa ummad dhan oo dollar lagu soo gurayo maaragtay mucaawino ah shilin wax soo galaya male lacagta gudaha marka way baaba-aysaa dhaqaaleheen de hadda kamaba sheekeyn karno dalkii waxaa sidoo fiican u ilaalin lahaa baa naga siyaysan marka waxaan u baahannahay ugu yaraan puntland inay hesho dhaqaale stable ah oo noloshooda kafayn kara marxaladda koowaad marka miyiga iyo meelaha wareegtid runtii aad baad uga naxaysaa bulshadeenna aan ku tiirsannahay oon idhaahno xoolaha ayaan ku tiirsannahay duruufta haysata waad ogtihiin marka inaan magaalooyinka joogjoogno oon maaragtay masawiro qurxoon galno oon shirarka qabsanno macno weyn ay soo kordhinaysa ma aha haddii dadkeenni xooggiisa ay duruufaysan yihiin marka waxaan rajaynayaa labada maalmooda halkii la joogo inay ka soo baxaan qorshayaal sax ah oo dalkan wax uga qaban kara dhinaca wax soo saarkiisa in kor loo qaado dadku hadda waa u helan yihiin dad fara badan oo dibadaha ka yimid ama adduun soo arkay ama shaqo soo arkay oo fara badan baa dal ku soo noqday oo jecel inay wax samaystaan waxaan rajaynayaa habka loo qaybiyo waxyaabaha gargaarka ah ee ku saabsan beeraha ee soo gala dowladda sidii wax loo eegi jiray inaan loo fiirin oo ah noo qaybiya ee loo fiiriyo yaa wax qabsan kara oo wax lala qabtaa taasaa muhiim ah waxaan ogahay in ceelashii iyo iskuulladii iyo meelo cidla adduba ku nooleen iyadoo laga fiirinayo arrimo siyaasadeed in distribution uu khaldan yahay
waxaan u baahannahay qolo walba waxa ay ku fiican tahay in loo qabto, kan ceelka u baahan in ceelka loo qabto, kan tacliinta u baahan oo ceelka haysta in tacliin loo qabto, in habka qaybintu ay noqoto qaybin saxa oo ku sharciyeysan. Muddadii u dambeysay runtii dadaallo badan baa la qabtay in adduunka loo soo jeediyo inaan ka helno dhaqaale aan ummaddeenna ugu kaalmayno. waxaa intaa u dheer dowladdan waxay la timid siyaasado aan ku salaysnayn waxyaabaha macaawinada dibadda laga helo keliya, canshuuraha ay dadkeeda ka qaata qayb ka mid inay dadka dib ugu celiso. waxaan diyaar u nahay sida jidadka loo dhisay mashaariic wax soo saar leh oo la hubo haddii la keeno dowlad ahaan maalgelin baan ku sameynaa anagoo cidna cid ka weydiin. waxaan u baahannahay qorshayaal saxa in lala yimaado oo qayb ka noqoto kuwa jidadka aan ku wadno kuwa la mid inay noqdaan, maxaa yeelay nolosheenna ayaan u baahannahay inaan si dheelitiran u maamulno. aad baad u mahadsantihiin, shirku way noo furan yahay, waxaan rajaynayaa inuu guur idiingu dhammaado. wasalaamu calaykum waraxmatullah.